على آله وصحبه أجمعين دمان مدحض وسلامتين وحان أمالين يا شركة قبقوا مريا خطبوين لدير وقت قوة قرد ماضي مركو روحان ربائنا أن أمهد عليو مدحوينها دولة قبلات كبونتلاند مدن سعيد يو حكومة ديسة يو شعب كرر بونتلاند شرفت سيدق قيمها بدن يو مرتقلين الشركان يو ضدك كسوق بقليبة مرلبات وحان ربائنا أن أمهد عليو معد كهيريتيج ورنتي أن كو أمانة يو شركان garowey ku qabsomay ajendooyinka lagu soo bandhigay inay ahaayeen kuwa wax ku ool ah oo Soomaaliyana macna uga fadhiya dooda laga galayna ay muhiim ahayd aan rajaynayno mustaqbalka inay wax weyn ku soo kordhin doonto dib u dhiska Soomaaliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada amniga iyo hab maamuuska dowlad goboleedka Puntland oo runtii muujiyey aqoon iyo karti iyo adkaysi aad u fara badan. Waa dareemi karnaa inta madaxo shirkan ka soo qayb gashay iyo protokoolada ay rabeen. Intaasi waxay ku adkaysteen inay manage kareeyaan ama qofa protokoolka munaasibkiisii ahaa ay siiyaan arrintaasi runtii aadan ugu ammaanayaa dowlad goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiinta hoggaaminaysay maamuska iyo abnigaba. Qodobka kale oo aan rabo oo muhiim ah oo aan dheerayn laakiin saxaafaddu iyadana si xoog badan uga qayb qaadanaysay shirka kan oo muhiimka ah oo shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan u gudbinaysay dhammaan marka la isku soo daro ciidamada amniga saxaafadda iyo hab maamuuska dadka hawshaasi qabanayay waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah sida aad la socotaan shacabka Soomaaliyeed 70% waa dad da'doodi ay ka yartahay 30 sano haddii aan rabno waddankan inuu horumaro dhaqaale ahaan bulsho ahaan iyo abni ahaanba waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ilgaara lagu fiiriyaa lana howlgeliyaa waxaad dareemi kartaan 70% waa percentage aad u ballaaran oo looga faa'iidaysan karo dhaqaalaha waddanka in lagu kobciyo looga faa'iidaysan karo amniga in lagu ilaaliyo madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa khudbooyinkiina inaad ku wajahdaan mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed oo qayb weyn ka ah bulshada Soomaaliyeed in la horumariyo dadka amniga ka hadlaya waxaan kula dardaarmayaa haddii aad rabtaan amni in la sugo amniga wuxuu ku jiraa dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaaliya maanta waxaa loo adeegsanayaa waa dhalinyaradeedii dhalinyarada baagmuuntay noqdeen shaqo la'aanay noqdeen in argagixisada ay recruit garayso lacag yar intay siiyaan markaa kadibna waddankan uu noqdo mid dhalinyaradiisi loo adeegsaday waxay la tahay mas-uuliyaddaasi waxay iska leh waxay ka bilaabanaysaa dadka mas-uuliyiinta iyo dabcan hay'adaha kale ama kuwa maxalli ah noqdeen ama kuwa caalami ah noqdaan oo sheeganaya inay Soomaaliya kala shaqeeyaan abniga waxaan leenahay nisbadaas oo 70% nisbi yar ma aha oo inayna hal kala furaa dhaqaale loo helo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii loo hawlgelin lahaa waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii shirka ka soo qayb galay aqoonyahanada iyo dadka waaya aragga ah oo runtii markaan dhagaystay dooda halkan ka socda si hoose loo galay oo si tafaasiil looga dooday oo caalamkan laga dhagaystay
iyo ka soo qaybgalkoodii Soomaali Ilaahay waxaan uga baryaynaa guul qodobka kale oo muhiimka ah doorashada labada xukuumadood xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan doorasho shafaafiyad leh tan kale dib aan ugu noqono shacabka marna uma dulqaadan karaan maanta Soomaaliya dhaqaale ahaan meeshay joogto waa ogtiin dowladaha ugu faqrisan ay ka mid tahay qofka shacabka ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah magaalada dhexdeeda dagaal haddii uu ka dhaco waxaa laga yaabaa maalintaas qoyskiisa inayna helin quraacdii iyo qadadii cashadii marka hal maalin oo fowdo dhacday waxaa laga yaabaa dhibka naga soo gaaray inay ka badanayso sanadii wax la mid ah waxaan ugu baaqaynaa mujtamac Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan mas-uulinta Soomaaliya in la iska ilaaliyo arrimo noocaas ah inay dhacaan aad iyo aad u mahadsantiin.